iyo labada naagood la wada qabo maxay isku yihiin? Waxay isku yihiin sister in laws. Sister in laws. Waa sidiyaal miya waxaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal soo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamijka xiisaha lahaa ee suweysiyo su-aalaha oo ah barnaamij toddobaadla, isla markaasna aad ka daawatan jalalka suweyska cayte mal toddobaadkan iyo su-aalahan dadka weydiinana la daawada. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka suweysiyo su-aalaha. Kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga? Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay ku leedahay, dumarka laysla qabo maxay isku yihiin? Dumarka laysla qabo waxay isu yihiin walaalo. Se u yihiin walaalo? Ya. Se walaalo u yihiin? Hal nina isla qaba dee. Marka maxay wadaagaan? Hal nina. Waxay isku yihiin dumaashi. Dumaashi? Ya. Way maaha. Waxa weeye. Waxay isku yihiin. Aday wadaag weeye. Kugu soo dhaweynayaa suweysi su'aala. Kugu soo dhaweyn. Magacaan? Cabdirashiid Cali Jaamac. Waayahay. Labada naagood la isla qabo maxay isku yihiin? Labada naagood ise? La isla qabo. Isqaba. La isla qabo. La isla qabo. Labada naagood la isla qabo waxay isla yihiin. Laba gabdhooda la wada qaba yihiin. Maxay isku yihiin? Magac bay leedahay Soomaali ahaan. Waxay isiin waa laba gabdhooda walaala weeyo nin wada qabo. Mayagaa walaalaa u kaan. Waayahay. Su'aasha kale waxay ku leedahay aniga waa lay sidaa, ana waxbaan sidaa. Qaybiga mida waa qalayl, qaybiga midana waa qoyaan yaanahay. Anagu taa kama soo jawaabi karnaa. Walaa hore umaano baran. Dhalinyaro hadda soo kacday baan ku dhihi lahayd oo maskax isticmaalaya. Laba gabdhood is qabo baan laba gabdhood la wada qabo baan una kaana umaano. Maya su'aasha dambe aan ku weydiiyay. Su'aashaadu weydiisay. Aniga waa lay sidaa, aniguna waxmaan sidaa. Qaybiga mida waa qalayl, qaybna waa qoyaan yaanahay. Ma garan. Maxay isdhihi lahayd? Ma garan. Way. Ha. Ilmaha isagoo uurka ku jira aabihii markuu dhinto magac baa dhaha. Magacaas muxuu yahay? Magac. Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka suweys iyo su'aalaha waa maasantii horta boqolkiiba afar boqoltooy afarta qur-aan kiriimkaad ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin khamiisa, bishuna aanan garanayn, kolay waa bishii lixaad intay tahay ma aqaan. Meesha caalamka waxaan ugu baaqayaa dhammaan gargaar bini'aadantinimo oo degdega waa inay la soo gaadhaa Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya oo dhan, adigu Afrika oo dhan, Afrika oo dhan ma garat. Midda kale COVID-19-kii dawadiisii waa dhammaatay, in la soo dawadii la soo badiyo dad badan baa leeday. Ma garanaysaa yaa walaal? Waa ka aywa mahadsanta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegaysaa degmooyinka gobolka Hayland. Degmooyinka gobolka Hayland intay ku kooban yihiin? Intay ka kooban yihiin maamulka magaalada gobolka Hayland? Maya intay ka kooban yihiin? Ma keeni karo. Maya? Ma hayo. Labada naagood oo ninku wada qabo maxay isku yihiin? Labada naagood oo ninka wada qaba maxaa isku yihiin ba? Mase maxay wadaagaan? Maxay isku yihiin? Waa isku yihiin. Haddee waa laba naagood oo wada qaba. Haddee waa magacaas muxuu yahay? Waa manyaraya manweyn miya? Ha? Mid kale ma hayo. Waa manyarihii iyo man ha baadi weyne. Waxaa sheegaysaa wax adiga ku sida, adiguna aa sidid. Dhinacna qalayl yahay, dhinacna qoyan yahay. Oo anigis maxaa hee ku celi? Waxaa adigu sidid. Waxaa adigu sidid. Anaa sida. Asagana ku sida. Waaga. Qayb ka mida waa qalayl, qayb ka midana waa qoyaan yaanaha. Maya ma keeni karo. Maxaa isdhihi lahay? Waa sidii lahaa. Su'aashaasi waa igu adag tahay. Ma keeni karo. Adaa fikiraya. Wax adigu sitiid anaa hambaarsan. Ya ha igu yaalaan mase ay saarnaadaan.
ninkaygan waxa weeye hadda ma garanaysaan oo anu waxaan ahay deenin waxaan ka imi dalka ayaxya ma garan oo baka dogle ku soofto wiil barbaar ay ku raaco ina baari ku qoob inaad er bilaaday sida loogu boga bool iyo wiil loo barta leelka min urda kaan bugta boga kaalaysa oo baar qadan ko barta laygu waada bid salaam raxmatullahi barakaatuh abdul qadir su'aal baa ku weydiinay ayay labada naagu la warqabo maxaa la baxaa ma ata ma aqaan laakiin laba naago mar waa la qabo ma yaray ma weyn su-aashu waxaan ku leelaa waxaa adigu aniga waxbaa isidaa ana waxbaan sidaa dhinac iga mida waa qallayn dhinac iga mida waa qoyaad yaan ahay halkaa igu jijilciy anigu waxbaan sidaa ana waxbaa isidaa dhinac ka mida waa qallayn dhinac ka midana waa qoyaan yaan ahay kamay noqon kadhaa su-aasha ma garan ya su-aasha hadda dadka ii sheegeen saas ma moodin aanu si kale u qaataan ya su-aal adagu weye ya waa qalalan goortu kale qoyan yahay wax noocaas ah dhawaahey waa mahadsan tahay su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye waxay ku leedahay aniga waa la sidaa aniguna waxbaa sidaa qayb iga mida waa qoyaan qayb iga midana waa qallayl yaan ahay aniga waa sidaa su-aasha ugu adag tahay su-aal an ii xigta leh may tahay an la ugu soo noqota may tahay maay tahay markaadsoo noqota yaa su-aal jeceelay loo kaataa aniga waa ka labada naagood ee la wada qabo maxay isku yihiin maxaa la dhahaa magac baa la dhahaa labada naagood ee la wada qabo ya labada naagood ee la wada qabo labada naagood ee la wada qabo waxaan u naqaanaa anaka waxaan u naqaanaa hal erey u naqaanaa waxaan u naqaanaa marwo labadaba waa marwodaa qabto erekaad uma naqaan suweysi su-aalaha kugu soo dhaweyn insha allah ku soo dhawaanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu su-aashu waxay ku leedahay anigu waxbaan sidaa ana waxbaa isidaa qayb iga mida waa qallayl qayb iga midana waa qoyaan yaana anigu waxbaa sidee ana waa la sidee qayb iga mida waa qallayl qayb iga midana waa qoyaan yaana ma garanaysaa maskaxdeeda haddaan fiiriyo ma maskaxdeeda kuma jidhotaa kulada waxaa sheegtaa degmooyinka gobolka haylaan gobolka haylaan gobolka haylaan magaceeda garan lekin goboladeeda ma garanayadan may gabadhiisa islaantiis isagoo ilmaha caloosha ku jira hooyadii ayuu odagii dhintay marka ilmaha markuu dhasho maxaa la dhahaa ilmahaas waa agoon baa leeyahay ama aabiis uu ka hormara aabiis baa ka hormaray ilmahaas ama waa agoon baa leeyahay ma garanaysa kuwaas bukaad maskaxdan hadda ku jiraya dangal aan umalaynay dangalaal yaa kuwa way ilmaha tusaale ahaan oo kale aabuhu markuu dhinto ilmaha isagoo caloosha ku jira oo markuu aabihii dhinto kabacdi dhasha maxaa la dhahaa uur ku har suweysi su-aalaha kugu soo dhawaynaya waa ku dhawaay suweysi su-aalaha wax badan baan waxaan ka daawan jiray khadka iyo facebookyadan ka daawan jiray barnaamijka aad baan u bogaadinayaa waxaan leeyahay waa barnaamij madadaala ayo dadku aad ay u jecel yihiin way aad baa u mahadsantahay annaguna waa kusoo dhawaynaynaa su-aashu waxay ku leedahay waxaa sheegtaa degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka haylaan waxaa ka muhiimsan degmooyinka iyo gobolka dadku ka wareegsan yahay jukhraafika iyo cilmiga bulshada lagu bartay waxaase waxyaalo badan baa jira barnaamijka horta madadaalada waxaan kaa codsan lahaa inaad u bedeshid barnaamij dadka dantooda annagoo hadda taksiilayaal baan nahay shidaalkii baa la goyn waayay $25 buu maraya tanka shidaalka ayo ku dhawaay walaalaadiya deeq cabdi maxamed deeqo su-aashu waxay ku leedahay
labada dumar oo la wada qabo maxay isku yihiin? Labada dumar ee la wada qabo waxay isku yihiin dangalo asaasan waxaan aanu kulli. Ilmaha haduu aabe uu ka dhinto iyadoo gabadhu ay caloosha ilmo ku sido oo ilmuhu uu ay xan ha maxaa la dhahaa ilmaha caloosha ee ku jiray aabahood markuu dhintay? Wallahi taan waa agoon bar ilmaha waa qana ma noolaada ma hore ku jiray anuu kulli magac may taa ma aqaan wallahi magac gaar anuu agoon qof aabe dhintay ma aqaan. Su'aasha kale waxay ku leedahay anigu waxbaan sidaa ana waa lay sidaa qayb iga mid ah waa qoyan tahay qayb iga midna waa qallayl waa harxilaale yaan ahay maxaa qoyan bal ku celi ana waxbaan sidaa ana waa lay sidaa qayb iga mid ah waa qallayl qaybna waa qoyan yaan ahay waxaan kala sidaa sheegaa miya waxa la sidaa la isku hayo miya miya ka jawaabaa aduu su'aasha ku weydiiyay wallahi ma garan karaa tanyadaaba madax tima ku leh garan karaa waa tahay daawadayaal waxaan filayaa inaad daawanayseen barnaamijkii isweysiga su'aalaha oo aan su'aalo ku weydiin doono bulshada dhowr su'aalood ayaan weydiinay waxaan rabnaa inaan fursad siino dadka ku xiran channelka suweyska cayta inay su'aalaha ka soo jawaabaan waxaan idinka codsanayaa inaad channelka suweyska cayta subscribe dhahdaan dhinaca muuqaalka waa ayuu mire aniguna waxaan suweyska cayta barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.